dunya wahela malte sabule timbe ko wahela singolate Pultina dunya wahela malte sabule timbe ko wahela simpilate atum gar gar pagani pira sidabe Vallade, vandu padaru vallade Nuduri valjalanne, nuval vahil panne Jalakti summal thade, anar kopahate Anar kopahate, ape, ape, kopatiya ape Geljiruhu wa abandulaha xola dhaqatada waana jananka isu arka inuu ugu sharafta badan yahay reer miyiga badiyaa waxaa dhacda inuu geljiruhu ku dhawaaqo alfaad ama weerar uu ku badilayo xola dhaqatada kale sida leelayda iyo arilayda halka uu arko in ay dadka kale ee beeralayda iyo reer beledku yihiin waa aan micno weyn ku lahayn nolosha adduunka waxa ayna badanaa u arkaan dadka reer beledka in ay yihiin dad wada dhimir la oo wada maalayaal ahaa dadka soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin geljiruhu inuu yahay nin aan naxariis lahayn oo aad u adag inta badan dadka reer beledka wayba isku cayan oo waxayba isku dhahan wax yow geljiraha ee hadda geeli ka yimid duurka waxa ay sidoo kale bulshada reer beledka ay u isticmaalaan weedho ka dhan ah geljiraha waxaana ka mid ah maamahdan odhanaysa geeridu waxay ku fiican tahay geljiriyo cid aadan garanaynin uu kala kulmay xilliyada uu ku jiro dhulka hijadaha ee aysan ka agdhawayn goobaha caafimaad khatar fara badan kuwaas oo soo wajaha cifka geljiraha ah sida mas ama hala qaniina qawax ama qofal durta ama uu ku keeni karta dhiigbax uu u dhinto iyo halis inta ka culus oo ay ka mid yihiin in uu dugaagu cuno sida libaaxa dhurwaaga iyo dawacadaya wixii la midka ah ruuhu waxaa la soo daristaa mararka qaarkood meelal aad u qalafsan sida xilliyada ay roobku dhacayaan maaystaan hoy iyo gabba ay ka dirsadaan roobka iyo hufada dhacaysa waa xilli habeen ah waxa aana soo horay cirkii unkadka iyo hanqadkuna waa mid ay la jalalaynayaan fiingu ta meel uu kaga gabbado babadka iyo barxada dayrta dheer iyo dasana ogama dhisno waana xilliyada ugu xanuunka kulul nolosha geljiraha waxa ay jiifaan dhul gawaan ah oo dheelku dhulka kasoo qabow yahay dhaxantuna ay tahay mid aad uga qabow dheelka waxaa gogol u ah macawiiso waxayna filahayaan in ay barkin u noqon doonto qaaqada uu keeni doono daadka roobka soo horahaya nirguhu waxa ay isku dareen yuus cabsi ay ka qabaan dhibicda soo socota xooggeeda dugaaggii oo uu darawal u yahay libaaxu waxa ay ku taamahayaan in ay habeenkaasi ka jirsadaan roobka caloosha geela oo ay neef diloodaan taasi waa xaalada aad u adag waxaa dhici karta ama dhacda in ay geeljiruhu hubaysanin oo aysan awoodin inay iska difaacaan dugaaggaas oo kale geeljiruhu waxa ay isticmaalaan sugaan ay ugu yeeraan jiib waana mid ay isku calal adkaysiyaan si aysan u dareebin duruufta nolosha adag ee xilligaasi taagan waxaana ka mid ahaa weeraan oo kale babadkiiyo barxada dayrooda bannaanin u jeebsaday baabbaye hala dardarooda dahabay dareema tukaan maleebaye
waxay sidoo kale isticmaalaan weelo ama mithaalo ay ku beegsan hayaan odayaasha iyaga oo